dagaalka u dhaxay Falastiin iyo Israa'iil ayaa waxa uu galay maalintii 8-daad iyadoo dhimashadu ay kor u kacday labada dhinacba wararkii ugu dambeeyay ayaa nidi soo koobi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Shiinaha Wang Yi ayaa dhaleeceeyay howlgalka Israa'iil ee Gaza isagoo ku sifeeyay mid ka baxsan baaxadda istifaaca waxaana uu ku booriyay xukuumadda Netanyahu inay joojiso ciqaabta wadajirka ah ee ay ku hayso Falastiiniyiinta ee ku sugan dhulka go'doonsan Wang ayaa hadalkani ka jeediyay mar uu wada hadal la yeeshay dhigiisa waddanka Saudiga Amir Faisal bin Farhan Al Saudi sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha dhinaca kalena hoggaamiyaha Hamas Ismaaciil Haniyeh ayaa xalay kulan kula yeeshay waddanka Qatar wasiirka arrimaha dibadda ee Iran halkaasoo ay labada dhinacba kaga wada hadleen weerarada ay Israa'iil ku hayso Falastiiniyiinta iyagoo ku heshiiyay in la sii wado iskaashiga si loo gaaro hadafyada kooxda Hamas ayaa sidaasi waxa ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters intii uu socday kulankan magaalada Doha ku dhaxmaray ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iran Hussein ayaa waxa uu sheegay in uu duulaanka ay Falastiin ku qaadeen Israa'iil in waha guul taariikhi ah oo dhabarka ka jabiyay qabsashada Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta dhinaca kalena waddanka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in markabkii labaad oo diyaaradaha xambaara uu diray biyaha Mediterranean-ka ee Israa'iil Hogaamiyaha difaaca ee waddanka Mareykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegay in markabka USS Stormhorse uu noqon doono markabkii labaad ee bariga dhexe loo diro tan iyo 7-dii Oktoobar. Washington ayaa waxa ay horey ugu dirtay biyaha Israa'iil markabka USS Ford si ay uga difaacdo weerarada banaanka uga imanaya taageerada u siiyay Israa'iil. Sidoo kale ergega bariga dhexe ee waddanka Shiinaha Hin Chun ayaa todobaadkan soo socda booqan doona gobolka si uu u riixo xabad joojin dagaalka Israa'iil iyo Falastiin sida laga soo xigtay telefishinka Shiinaha ee CCTV. Hin waxa uu booqan doonaa bariga dhexe usbuuca soo socda si uu ula kulmo dhinacyada kala duwan oo uu kala hadli doono xabad joojin si loogu helo duqeymaha iyo weliba dagaalka ka dhex socda Israa'iil iyo Falastiin si loo ilaaliyo rayidka loona fududeeyo xaalad iyo weliba horumarinta wadahadalada labada dhinacba. Wararkii ugu dambeeyay dhinaca dhimashada Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in duqeymihii ugu dambeeyay ee ka socday halkaasi oo la sheegay in daqiiqadii kasta lagu diliyay 10 Falastiiniyiin ah ay haatan gaadhay dad gaadhay 2,329 halka ay ku dhaawacmeen dad ka badan 9,000. Welina waxaa socda duqeymaha Israa'iil ku hayso dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyadoo ay jiraan dad aad u tiro badan oo ka barakacay dhulkii ay deganaayeen iyadoo ilaa iyo haddana aanay jirin wax gargaar oo hagaagsan oo loo diray halkaasi marka laga yimaado gargaar kooban u gaarsiin macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo hadaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahabshiid si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5GB data iyo 10 daqiiqo ku hadala Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom macmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba macmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121